maanta in lagu handado anaga hawiyaanahay qoryaan soo qaadayna saxmiya dhinac kale ka fiiriye maxamed xuseen roobl hawiye mahamiya ra-iisul wasaare soomaa guddoomihii gobolkaan ahay gobolkan mas-uuliyadiisa iyo amnigiisa anagu saaraya anigu hawiye mahamiya duurka miya ka hel ma ku dhacaan inay dhashqashaadaan xasiloonidan aad ogtihiin inta wiiro idinkaga dhimato ma ku dhacaan ogaada iyagu oo ogyihiin inaysan ku dhicine kuwa soo diray ayay u muujinayaan inay shaqeeyeen xaqiiqdu waa sidaas hadday isku dayaan qalalaasana ilaahay subxaana watacaala ayaa na yidhi talabtan qaadi lahayd oo noo tilmaamo muxuu yidhi allah suurat alaxzaab lain lam yantahi almunaafiquun waladiina fii quluubihim marad walmurjifuuna fi lmadiinati lanuguriyannaka bihim tuma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliila malcuuniina aynamaa tuqifuu ukhiduu waqutiluu taqtiila ilahay quraanki subaana suurat alaxzaab cumar ma dhihin gabyaana ma dhihin ilaahay aan fasira marka lain lam yantahi almunaafiquun hadday ka reebtoobin munaafiquintu iyo waladiina fii quluubihim marad iyo kuwa qalbigooda cudurku ku jiro iyo walmurjifuuna fi lmadiinati kuwa magaalada beenta iyo barabagaanka ku gilgila haddayay ka reebtoomin lanuqriyannaka bihim adigaan kugu diraynaa uma laa yujaawiruunaka markaa kadibna kugula dirsi maayaan fiiha magaalada dhexdeeda ilaa qaliila iyar maan malcuuniin waa kuwa la nacladay ayna maa tuqifuu meel kastoo ay tagaan ukhiduu ha la qabto waqutilu ha la dili ilaa dhaay hadday sifaadkaas yeeshaan sifaadkaas hadday yeeshaan ilaah baan noo tilmaamay talabtan qaadayna